arrinka suldaan abdisamad loo sameeyay anigu waan ku faraxsanahay arrinka dhaqanka ah ee qofka isagoo aabihi dhintay xabaasha dusheeda wax lagu la dul cararayo een sidaas oo kale inaynu qofka yaro suulo inta uu nafs marka aniga oo nafteyda ka bilaabaya nafihiinana ku daraya dhaqanka waxaan kula talin lahaa inaynu mar walba xaaladda halka ugu dambeeya ka fadhino si laynoogu qabsoomo innaga oo aynan gudaha u gelin een xiraabtiyaasheena waxaan leeyahay suldaanka xagga dambe dhigta oo halka hore ha dhiganina oo ka ilaaliya wax badan suldaan qaran ha noqdo suldaan islaameed ha noqdo cid waliba mid ay u soo baqata ha noqdo midaa laga baqayaanu noqon ugu horeyn waxaan u hambalyeynayaa suldaan cabdisamad suldaan xasan suldaan cabdisamad suldaan maxamed xasan waxaan ugu hambalyeynayaa xilka uu qaaday waxaan uga baryayaa ilaahay waxaan uga baryayaa ilaahay subxaana wa ma la maqlayaa ha waxaan uga hay ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryayaa inuu yasiro xilka culus waa nin dhalinyaro aho jiilkaa wada kacay baan unaye inaad noo soo ducaysaan inuu ilaahay subxaana wa tacaala noo yasiro hawsha midina way jirtaayo arrinkaa suldaan cabdisamad loo sameeyay anigu waan ku faraxsanahay arrinka dhaqanka ah ee qofka isagoo aabihi dhintay xabaasha dusheeda wax lagula dul cararayo sidaasoo kale inaynu qofka yaro suulo inta uu inaynu qofka yaro sugno intuu nafsi ahaan iyo ruux ahaanba ugu diyaar garoobaya waxan waa arrin aan aad iyo aada u soo dhoweynayo ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan ka baryaa dalkiiyo dadkaba inuu noo barakeeyo mid labaadna waan ku darayaayo ka dhaqan ahaan inagu ummadda innaga u talina uguna sarrayna dhaqanku ummaddan dhulkeenna ku nool dalka ugu sarreeya weeyaan inaynu innagu u ahaano ummadda dhex weeyaan inaynu kala raacno maaha kala raacu wuxuu inagu keenayaa kala raaca aynu dadka kala raacayno wuxuu inagu keenayaa hadhow toole inay noo qabsami waayaan marka innagu inaynu noqonno mustambeedkii dadkan iyo ummaddan aynu la noolnahay weeyaan noqonayana xadhiga hadhow qabanaya laakiin kala dhinaca iyo kala jabsanaantu waatay keenaysa maanta in dhaqankii in badan loo qabsoomi waayo marka anigoo nafteyda ka bilaabaya nafihiinana ku daraya dhaqanka waxaan kula talin lahaa inaynu mar walba xaaladda halka ugu dambeeya ka fadhino si laynoogu qabsoomo innaga oo aynan gudaha u gelin taasi waa iga talo midda labaadaan ku talinayaana waxa weeyaan horena sidaan u sheegay mar walba waa inay jirtaa wax ina midaynaya oo aynu wada ilaashanayno saqiir iyo kabiir siyaasi dhaqan mid walba waxaas haddii ay dhibaato ku timaado kuwa u kacaya u midaysmaya wada ilaashanaya inaynu noqonno weeyaan marka koowaad inaynu qarankeenna wada ilaashanno weeyaan taasi way naga dhexaysa marka labaad nabaddiisa iyo horumarkiisa inaynu wada ilaashanno weeyaan wax kasta oo dhaawacaya inaynu ka ilaalino weeyaan inaynu ka midaysnaano weeyaan yaynaan noqon mashaakisha inaga dhexaysa dad fursada ka dhex raadiya aynu noqonno dad xal u raadiya taasaan idinku wada boorinayaa naftaydana uga horeynaya qofka ugu horeeya ka talinaya noqonaya ilaahayna waxaan uga baryayaa suldaan cabdisamad inuu ka yeelo mid dariiqa xaqa ku toosan xiraabtiyaasheena waxaan leeyahay suldaanka xagga dambe dhigta oo halka hore ha dhiganina oo ka ilaaliya wax badan wax badan ka ilaaliya wax badan ka ilaaliya halka dambe haynoo joogo suldaanku suldaan qaran ha noqdo suldaan islaameed ha noqdo cid waliba mid ay u soo baqata ha noqdo midaa laga baqayaanu noqon idinkana intaasaan idin kula talinayaa inaad suldaanka ilaalisaan ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa dalkiiyo dadkaba inuu inoo barakeeyo nabaddana inoo siyaadiyo kuwa isogolna inaga yeelo khilaafkana alla dhexdeenna ha ka saaro khilaafkana alla dhexdeenna ha ka saaro kuwa midaysan allaha inaga yeelo kuwa midaysan allaha inaga yeelo tashuushka alla dhexdeenna ha inaga saaro dalkiiyo dadka allaha inoo barakeeyo mar labaad iyo mar saddexaad bu waxaan ku celinayaa halkaa asmaan uga kacay suldaan cabdisamadna waan u sheegay dadku yaanay qalad fahmi in lays qalad fahmo ma fiicna waqtigan waxaad moodaa akhruisaban baynu ku jirnaayo baasha beenta la yidhaa sixun bay u faaftaa imaka halkaanoo qolkiis fadhiistayoo yaro xanuunsadayba waxa isoo kiciyay suldaan cabdiraxmaanho wuxuu yihi baasha si qaldan baa loo fahmaya abti baan idhi anugu ma garanaysa abtiyaashe halka iga taagayn cidna u sheegi maayo anugu waa u ogsoon laakiin haddayba arrinku sidaa tahay waa inaan tashuushka soo baabiyaan anigu afkayga kusoo hadlaa marka waxaan leeyahay ilaahay wixii naara fuufayo xumaanba
dalka iyo dadka wax ka qabto. ما شاء الله سودو هذا لجانقات شركة تلسوم محمل وحي الكود دياريسي أذيق إنترنت كأي فايبر أوبتيكا كاسو حواريه سوكا لقوء هين وغوشي وإشا بليك تيدا انتو سوق لنايو هذا البقم هاقر اللي إيكو استعمال سوشيال ميديا كنا داوو وراركا عيارها إيو أونلين جيميسكا هادبا محمل سوق الشقور غاقا حفيز كاقا إيو غوبتا دا شقو فضلا نقال سوحيدي نمبركا قابن 121